بغردي بلغيس لو نجري وحتي إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوا فيها وجعلوا عزة أهلها ذلة. هذا عيد ممل سوق لنا وين نفس هاديان دات كودا شرفت لنا دولي بي كردقان رونا هانتي إنك سعيدا كانوا عيدا دقا وناكسي هاي دولي نمدا وحاقوا إن مركا اللي اسكد له والله يادو وذات كي مساجك كاد ديما يا إمامكي الله بضا بكبح الله يلاضو وماشي نور كي دينتي اللي قوة يا وحويان ماشي وانفس هاديسا دولي نمرا ويكمو غانيسا odayaashi gurguranay labadooda qoloorta waan la ka saaray laakiin waxaanu ku fiicanahay waxaanu leenahay labadooda qoloba meelayda koobariiso dhufays bayreed oo dhir dhow dhow koobariis leeyadaan u tagna idin koobariisna ma leeyahay gawaan ka diiran ba joogtaan meel ku soo dhufaystaan odayaasha socon waayeen qadada lagu keenay horta ma leeyahay haday ciidamadu idin yimaadaan way ka saarayaan war nabadgelyada ilaashada waxaanu maleeynaa qolyahaygaas ay garanaya dumar ka reer sir carruur ka qurux badan inoo maalin may qaxin de oo dhibaatana kamay dhicin odayaashana way u sheegeen oo de nuurka baxayoo wala dhalaalaya anaga waxay saddex sano magaalada laga maqnaa dadkaas wax garanaya islaamaan hadii laga raago guriyuna way basaasaan horta nuurka badan ilaashada waxa leeyahay reer fadhiga baan maalin hore ay wariyaha hooy war magaalada ayaa wax ka dhibaato ka dhicin ila meesha dibta ku soo horeysa ayada wuxuu sheegtay iyagana waa tii laga saarayna kobriis meelaha meelay waxa ugu ceel midgaan baa ugu sakeeyay meel la fariisto odayaashana qadada laga lama soo gaaro dhufays hadii aan la baleeyay fooda la soo saaro male war nabadgelyada horta markay taa dibta ugu weyn waa intaas oo kale marka magaalada laga saaro oo ciidanka uu hadee la qabsadaan saddex sanadood ayaa dhibaatadaas meel ka jirta aanu ragu magaalada soo gelin intay nankaardu fiye meel kale ba gaarin ba dariska laga tusaale qaata ilaahay nabadgelyada aynu qaadanay ilaahay aynu adkeeyo ilaahay bogeyna burcad hay sumariyo maanta wax la hareen nin joogay waayo arag weeyaan balay maanta dhibaato in inoo ku filan waynu soo aragnay waxaynu u baahanahay waa ilaahay nabadgelyadiisa abaar waynu soo aragnay colaadna waynu soo aragnay ilaahay inaynu shukrino oo aynu barino nimcadiisa uu ina siiyo oo nabadgelyo ina siiyo soo waxaynu u baahanahay intaa maaha soo inaynu nabadgelyada adkayno maaha dhulku wayna ku filan yahay ilaahay wuxuu yaalam najcala arda kifaatan axyaan wa amwaatan qof meel uu ku lagu aasa la waayo miyay jirtaa maanta nin meel xoolo uu daajiyo waayo dhul ceshadaa miyuu jiraa xoolaba uma hayno waa tii ilaahay xoolihii aynu ku kibiray aynu isku laynayna ka qaada maanta colaadu dalka ka bilaabatay xooluhu way qaadi waayo dhulku wuu qaadi waayo ilaahay wuu ina tusa wax liba hadda wax daajiya geedi waa kuwaas wax daajiya baa leenay miyaynu xoolahayna maanta ilaahay aanu toobad keenno ilaahay aanu shukrino gacmaha aan isqabsanno gacmaha aan isqabsanno cid waliba wayna ku dhibaatootay maanta inana waynu isku dhibaatoonay ilaahay subxaana wa tacaala aanu noqono ilaahay toobadahayna waafajiyo dembigeenna ha dhaafo nabadgelyo ilaahayna siiyo quluubteenna inay haysu hagaajiyo ilaahay quluubteenna haysu hagaajiyo aamiin ba cidii oran maysa maxaa dhacay war aamiin dhaha ilaahay dembigeenna ha dhaafo ilaahu waa toobad keennay ilaahu colaadda ha nagu soo celin ilaahu balaayada ha nagu soo celin ilaahay uu iskaaya jeclaysii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu